xukuumadda Soomaaliland ayaa go'aan ka soo saartay kiniisad ku taala magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyay muran badan dhalisay kadib markay soo shaacbaxday in kiniisadaasi dib loo furay. Wasiirka wasaaradda diinta ee qafta Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed weeliyan mas'uuliyiin kale oo shir jiraad ku qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliland ayaa ka soo saaray go'aamo kuwaasoo la xidhiidhay inay gebi ahaanba la xidhay kiniisadaasi, sidoo kalena aanay xukuumadda Soomaaliland wax heshiisa kula gelin cidnaba furitaanka kiniisadani. Wasiirka oo ka hadlay arrintani ayaa yidhi: maanta taariikhdu tahay 3 bisha August 2017. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Allah mahadle Nabi Maxamed baa maamuus la sallallahu alayhi wasallam. Soo saxaafad kani waxa uu daba socdaa arrinta ka dhalatay kaniisada taasoo bulshadeena ku abuurtay muran iyo ismaandhaaf xoog badan. Taasoo dadka iyo dalka midnaba aan dani u ahayn. Taariikh ahaan kaniisadan waxa uu gumaystay Ingiriisku ee dalkan ka talin jiray oo Hargeysa ka dhistay muddo hadda laga joogo 70 sano. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ogsoon isla markaana ku baraarugsan mas'uuliyadda iyo waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta diinta iyo mabaadiida Islaamka, iyadoo ku dhaqmaysa sida uu qabo qodobka 5aad ee dastuurka qaranku in aan sinaba loo dhaqan gelin karin wax kasta oo ka hor imanaya shariicada Islaamka, iyadoo tixgelinaysa talooyinkii iyo baaqiyadii iyo fatwadii ay soo jeediyeen culimada waaweyn ee dalku, iyadoo tixgelinaysa gaar ahaan dareenka bulshada iyo baaqyada kas uga imanaya shacabkeeda. Sidaa daraaddeed xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay halkan ku caddaynaysaa: kow, in aanay jirin wax heshiis ah oo ay xukuumaddu la gashay cidnaba oo ku saabsan arrinta kaniisadda; laba, in kaniisadda iyada ah ee muranka dhalisay ay u xidhan tahay una xidhnaan doonto sidii awalba u xidhnayd muddadii 30 sano ee u dambeysay. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.